kulanti wacaa wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada wararku u waaweyn soomaaliya e caalam jowr baahintiiraawan qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markale tagaya furimaha dagaalka ka dhanka al-shabaab duqa magaalada muqdisho oo kormeere suuqa ugu weyn soomaaliya ee bakaaraha mise oo gacanta kudhigtay laba nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab akhbaaraadka dibada indiis kalena waxaad ku daawo doontaan xisbiga ugu weynee mucaaradka ee dalka turkiga oo ku guuleystay doorashada dowladaha hoose <muchos> ee dalkaasi qodobadaasi qodobo kale ad ku daawodoontaan kusoo dhowaada warka koobane heraae aynu ku bilawnay madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaalia dor xasan sheekh maxmuud ayaa markale tagaya furimaha dagaalka kadhanka al-shabaab si uu dhiirgeliyo ciidamada ku hoolan xoreenta dalka madaxweynaha jamhuuriyada federaalka e soomaaliya wafdi saro o hogaaminaya ayaa goordhow gaaray magaalada xaradheere ee gobolka mudug oo ah magaalo weyn oo laga xoreeyey gacanta al-shabaab مدحين عسى شق محمود يا سيدو كلا وفدي جيسو حق قيب كهها مدحين ها ما ملك قل مدق أحمد عبد كاري قرقر أو وليان مسورين هير فضلان إيه هير دول الجبلات وحنو جيت كدو ياهي إن إيه دير جيان عيدن كحوق ذلك فضلان كاه سومالية ولا دجال ما يال شباب حسن شق محمود يا وفدي جيسا أي وحق قيب كه سر كل سر سرو بوقندونا سل جيت عيد مدد دولدة يكو دتك ديجان كلا markale laisku dabarudo ee nu u qaadaan duulaan culus oo ka dhan ah kooxda al-shabaab sidoo kale wararka kale la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo magaalada xaraldheero ugu sii gudbi doono magaalada ceeldheer gobolka galgaduud ee maamulka galmudug halkaasu sidoo kale uu ka bilaabi doono dardarangelin xoogan oo ka dhan ah al-shabaab si loogu xoreeyo gobollada galgaduud iyo mudug oo ka wada tirsan maamulka galmudug gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa kormeere suuq ugu weynayay bakaaraha isagoo u kuurgalayay xaalada hamni ee ka jirta suuqaani madaale ayaa booqashadiisa waxaa ku helaya mas-uuliyiin katirsan gobolka banaadir maamulka degmada hulwadaag iyo saraakiil katirsan laamaha ammaanka ee soomaaliya ujeedka duqa muqdisho ayaa ahaa uu kuurgelida isbedelka dhinac amniga iyo dhaqdhaqaaq ganacsi ee suuqaasi ka jira xiliyada habeenkii ah maadaama loo diyaar garoobayo munaasabada maalmaha ciidulfidriga oofoda nagu soo hayso inta uu ku gudi jira kormeerka duqa magaalada muqdisho wuxuu midmid ugu dhageystay shacabka usoo dugaameysi doontay suuqa iyo qaar kamida ganacsatada kuwaas oo ka warbixiyey isbedelka amni iyo kobaca ganacsi ee ka jira suuqaan gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada inay la shaqeeyaan laamaha amniga, amniga si loo xoojiyey amniga caasimadda shacabka caasimada ayaa si aad uga dugaaminsanaya suuqa bakaaraha iyo suuqyada kale ee magaalada muqdisho xiliyada habeenkiia maadaama lagu jiro tobankii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ey ramadaan bakaara ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay isbedel amni waoweyn oo dhinaca amniga ah waxaana horey u booqday taliyaha hay-ada nabad sugudii sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa mahad maxamed salaad hay-ada nabadsugudii sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo howlgalla amni xaqiijina xale kasameysa gudaha magaalada muqdisha ayaa waxay gacanta kusoo dhigtay laba nin ay sheegtay inay ku howlanaayeen fulinta qaraxyo nisa ayaa warsaxaafadeed ay e soo saartay waxay shaaca kaga qaaday in howlgalkaani lagu qabtay laba nin oo doonaya in falal amni daraa ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ah sidoo kale waxay intaas ku dartay inay si gaar e ah ugu howlgaleen diyaarinta qaraxyo lagu qabtay xilliga ay yi qabanayeen ciidamada labadan dhagar qaba ayaa waxay gacmaha ku wadeen qaraxyo ee damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ayaa lagu yeeray qoraalka nisa هايد در متسوق <applause> دي سردون كقرن كسومانية ده نسا يا سيدو كل شيء كده إنك قو أنت هاي للدجالن كقح دار شباب بس لما ركانا أيسي ودي دون ده هول جلدة كسر دم جلدة مقدسه إذا ما دام إذا ما دام منك دولة فضرة يا ساعات كست أتاجن سوق <applause> ده أمني جودي مجلدة مقدسه يجو ودا شقين بوحدا كهلا يا موادينين تسومانية ده يا لسير رعي قرال كنسا مالمه لصورة في إذا ما دولة فضرة الكعه سومانية يا كردي هول جلدة لوسوي amniga magaalada muqdisho maadaama lagu guda jiro bisha barakeysanaya ramadaan intaaswaxay abaraad gudahabalia abaraada caalamka qodoba ugu doorgaroon ee warka kooban ee hiraaweyn xisbiga ugu weynee mucaaradka ayaa gulo waaweyn kasoo hooyay doorashooyinka dawladaha hoose ee xaddii shalay ka dhacday guud ahaan sideetan iyo kow gobol ee dalkaasi xisbiga c h b ayaa ku guuleysta guud ahaan magaalooyinka istanbul iyo ankara iyo magaalooyinkale sidoo kalena ka guuleysta xisbiga talada haya ee i k b magaalooyinkan aadkay ugu xoogan yihiin islamarkaanaay taladooda hayaan ka hor doorashadii shalay guusha c h b ayaa dhabrajab weyn ku ah madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib urdogan iyo xisbigiisa oo rajab weyn ka qabay inay dib usoo ceshtaan caasimada ganacsiga ah ahna magaalada ugu weyn istanbul oo gacantooda ka baxday sidaay ku warantay wakaalada wararkii dowlada turkiga duqa magaalada istanbul oo ka socday xisbiga mucaaradka ah ee c h b ayaa codbixinta istanbul ee shaley ka helay boqolkiiba halka musharaxa kale ee matalayay xisbiga urdugan oo horey usoo noqday wasiirka deegaanka uu helay boqolkiiba afartan dhibic shan dhanka kalena duqeyn cirka ayay ciidamada israaiil a xaddii ku bartilmaameysadeen isbitaalka al akza ee bartamaha marinka khaza ayaa lagu dilay ugu yaraan afar qof halka ay ku dhaawacmeen toban iyo toddobo kale laanta caafimaadkaee w h o riyaaliyo saraakiil isbitaalka als ayaa xaqiijiyey in weerarkaani uu sababa khasaare badan afhayeen u hadlay isbitaalka ayaa sheegay in dadka weerarkaasi ku dhaawacmay ay ku jiraan dhowr suxuufo oo goobta ka agdhawaa milatariga israaiil ayaa sheegayin duqeynta ay ku bartilmaameedsadeen xarun howlgal oo ay sheegeen inay dagaalyahanada islaamiga ee jihaad ay ku leeyihiin isbitaalka dhexdiisaxauntaisbitaalkaa caruurnta isbitaalka ayaa waxaa ku dhex yeelaa teendhooyin ay deggan yihiin in ka badan lix boqol oo qoys oo kasoo barakacay qeybaha kala duwan oo kamid ah kaza tan iyo markii ay israaiil ay bilowday duulaanka ay ku qaada khaza ayaa waxaa tirada dadka rayidkaa ee lagu dilay kaza ee kor u dhaafeen sodon iyo ax kun oo ubadan caruur iyo dumar intaa ayaan kusoo gabagabeynaa warkii koobnaad ka daawaneyseen warbaahinta hiraaweyn warkaan warkaxiginta ku kulmi doono waa bahad warka kooban oo dilay sidaasii nabadgelyo isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmala-aanta daaweynta infekshanka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dictoreysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan dawo klinig